Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Faarax Macalin Bashiir ayaa ka qayb galay munaasabad ay madasha dhaqan-dhowrka Soomaaliyeed u qabatay musharaxiinta u tartamaya kuraasta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqoonyahanno ururada haweenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshada inteeda kale. Munaasabadan ayaa lagu lafaguray sidii loo heli lahaa isdhexgalka bulshada, xasilinta dalka, abuuridda wadaniyadda, soo celinta af Soomaaliga, ilaalinta dhaqanka wanaagsan. Madasha dhaqan-dhowrka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdishakuur Faarax Noochanis waxa uu ka mid yahay dhalinyarada madasha dhaqan-dhowrka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ay dhalinyaro ahaan ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Anaga oo la taagnay inaan cid taageerno ama cid bulshada ku dhaxayna, kaandayn iyo cid inaan u kaandayn garayno oo la taagnay. Kaliya waxaan u taagannahay in aan xasuusino ruuxii dumay bulshada. قفتي خلبتنا أنا خلبت إن أنا تاور إن أنا معارف كل مغلوب برانش كان نجا معان برانش كان عمو قرني إن وطن كا أي لقى مارما وطاي حسلوني نظري مشرح اللبان أقل كهوسة الدولة الفدرال كصومالية مروى حليم وفارح جودني أيار دلني يرضى مضاش دقن دور كصومالية كل الدردارن طي إن أي كشقيان نبض يحسلوني دالكا هداد كشقي صنّا وده وحكى له كونر إن الأجر زي سنسى أو هاد محيه هذي دتك أنت سكور كله هداد كشقي صنّا مثل حد هذا وحو كوس عضو إن عكلاء إن آخر هذا ذن أيها جاكتو مسلم كمان بتقرا قف كسته سكور ضيو برسن عليه إنه سو أفكيس يعرف كيسة لغنا بتقرا قف كسته وجهله يا Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Faarax Macalin Bashiir ayaa ku bogaadiyay dhalinyarada hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii tan waxay hadda ka hortag u tahay baraarujinta tan ay qabatay madasha dhaqan-dhowrka Soomaaliyeed hawlaha ka dhalan kara doorashooyinka in la dhowro. أمنية حسلة حسلوني ده أن هاي سنة عن دورنا سيأت كينه أوقف كسوة مشرعة وأت كيو نبت جليه ده كشرتو جبلان تاسي وامد مد حكتو وعوي قندة هواينكا فنتي هواينكا وعلف نبرت الصوماليات وعدرم إنسان قيس كستة أنساك كسوة تغني إن ay hooyo maamulaysi hadaysan hooyo jirina runtii qoyskaas ma jiraa waa cidlo raxmaan maxamed abdi raax rais jubbaland tv kismaayo